السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تو عن أو ناكسن خيارتي تقيمها بدن ملك استقاد عالم ككجوكتان تاوضي الكسر لبادة برنامج كنا أو أهمد آد حساس أو خطبة ووين أو حساس أهن أن تاوضي البرنامج كده كوكسو قد من دونه خطبة أد تاوضي البرنامج كنا كود داون دون وحاقيب كنا قنية مدحوين حسن الشيق محمود أو شيقي إن أو دقال كحيقو هالقضب أو كل جنيه هاي مدحوين عبد العزيز

إن هدي إتوبية كسي سعط لقن جلنت إس كي مسبيح أي لقى شيء أي دجال لا من يسوع دجال كون أو ستة وسا وبلاب دونه عيد مدى ملترج سوماليا عيدا كمصر أي توس وتجي دونان حدود كأي سومالي إتوبية لو ذكرتوا دجال أفكل إس سارة ينا وبلاب دونه هذا بضع وديال وحنا ديسو قد وزير الدولة وزير الدعمة هدي بدأ إيه سوماليا أو رئيس سيتي الفيشنك الجزيرة oo si adag u hadlay weliba toos u sheegay inay dagaal iclaamin doonaan etoobia haddii dhaqangal ay ka dhigto heshiiskii ay musebiixii la gashay ee sharci darada ahaa iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxaan ogeyn daawadayaal maalmahan wiil dhalinyaro ah oo soomaaliyeed in uu aad i aad ugu dagaalamayey soomaalida yacni waxaan dhihi karnaa maanta waa s ylka nool ee halka qof ah wiilkan <muchan> waxaa lagu magacaabaa soomaali cowpoy waxaana uu ku sugan yahay maraykanka iyadana daawadayaal waxaan idinkaga hayaa barnaamij cusub oo arintiisi kasoo kordnhay ma aamine wiilkii sidaas u dagaalamayey ee u jabhadaynayey ee soomaaliyooy soomaaliyoy lahaa in maanta la leeyahay yacni dagaal iyo siyaasad waxba kama ogin arintaas oo bannaanka keentay dad badan oo maanta afka iyo wejiga soomaali ka ah in qalbiga ay amxaara iyo xabasho ka yihiin barnaamijka ayaan daawadyel idinkugu soo gudbin doonaa hailawoode odaaoow ueood gasoo horjeedanbdab markaa wararka bdkdada aala wadaagon ayandinkgu soo ubda aibayaal oo dawaada marka hore waxaanidinka codsanayaa muuqaalka aad dawanysaan inaadlnoo saaaan aanquramqadinacaomnad nogu reebi karta qodobada ugu horreeya barnaamijka markaan soo qaadanno saaxib yaal soodha dhawaada dhammaantiinba aan ku bilaawno sida wararku sheegayaan xilligan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu magaalada baydhabo udiray wafdi uu hogaaminayo raiisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibare sidoo kalena uu qeyb ka yahay cabdullaahi maxamed cali sanbalooshe agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay magaalada baydhabo utageen sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka dhex bilowday maamulka koonfur galbeed iyo dowladda dhexe cabdilcasiis laftegren ayaana ay u gudbiyeen fariin uu ka siday madaxweynaha soomaliya ra-isul wasaaraha taas oo dabcan ra-isul wasaare xamse cabdi berre uu magaalada baydhabo ugu geeyey cabdilcasiis laftegareen weliba cabdilcasiis laftagareen waa la sharfay waa la weyneeyey soomaalinimo ayaa loo muujiyey sida muuqata haddaba maxaa magaalada baydhabo ka dhacay

laakiin marnaba aysan suurtagal ahayn hal qodob oo halistiisa leh oo abdllaftgaren hada ku dheganyahay inuukusidheidoo alea halis gelin karaa midnimadii soomaaliyeed hadaba qodobkaas mxuuaa iaaynu ognahay cabdllsilaftgalen waxa uu fariin qalbiqaboujinha ka haystaa etobia oo lagu qalbiqaboujiyay inuu doorashada mar kale maamulka koonfur galbeed kuqabsan doono doorasho iskiis ah sidoo kalena uu isaga soo bixi doono oo loo adeye laakiin dowladda federaalka h ee soomaaliya waxay marnaba diidday kana soo horjeysatay hal askari oo ciidanka etoobiya ah inuu magaalada baydhabo iyo koonfur galbeedba joogo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana si toosa ugu sheegay in uu dagaal ka xigo in ciidan etoobiyaana ay gudaha soomaaliya dhex joogaan weliba dad soomaaliyeed ay mas-uul ka yihiin joogitaankooda sidoo kale wuxuu u sheegay in arintan aysan suurtagal ahayn

ايه إزلو زارة سومالية حمس عبد بره لبضو دبو حي كود دالين حلقان إن عبد العيس لفتا قلين لو شيغو إن حلقان أي سن مدنين إن دادكي سومالية لبال لبقف إنتو إسكو قبسدان أي داقع اللامان لفتا قلين وحال لو قنع يي وحك كستو أو ربو إن لو سمين أيو سدو كلانا مضاح دماء ملقو قضب كستو أي صوت لكس دين لو قد لكن مرنبا أي سن سور تقل نقنكرين ما انتا إن إتوبيان لوغة تنازلو أي سوماليا نحجوغان qodobkaas ayaa ah midka aadkaio aadka xisaasiga ah haddaba waan arki doonnaa wixii kasoo kordha dhinaca kale daawadayaal halkan waxaad ka aragtaan waraysi uu bixiyey cali balcad wasiira dowlaha wasaaradda arimaha dibadda ee soomaaliya waxa uu ka hadlay damaca etoobia iyo baaqyadii ama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee somalilan ay maalinimadii shalay ahayd banaanka la timid oo ah in heshiiskii uu bilaabanayo fariin ayuu marka diray

أما أي قاعدة يسو تلابوين أو أي كود دفاع يسو دل كيدا أي نهاي ستو إي أوود كفلان أو أي كغهر تغي يسو دمع يتوبية مستر على بالعاد أيا شيغي إن أي سن ولي عيدن كمسر تغيين سوماليا بالسا أي سوغيان وقت اللو إن أي مادان سي أي قيب أو غن نقضان أمنيقا قدها إي دفاع مدح برناني سوماليا أو سيداس دبعن أي عدساتي دولاد فدرال كيه سوماليا

soomaaliya ayaana caddaysay inay masar u ogolaadeen inay gudaha soomaaliya ka dagaalamaan ciidankooda ayna qeyb ka noqdaan difaaca madax banaanida qaranka ee somali taas oo runtii cabsi iyo welwalku ah brnaamijkan barnaamijkii ka horeey daawadayash waxaan kula wadaagnay hub aada u badan oo dabcan masar ay soomaaliya siisay dad badanoo waxaan arkay qalbijab dareemaya oo leh yani hubka ciidanka yaa lasoo bandhigin muhiimada loo soo bandhigayo hubka anaga intaansheegnay waa ka badan yahay isaabisana runti lamasoo oobiaro waaa jira sidoo kale waxyaabaaanaga arinay oo meel kale waraain ale aaia o lagu leyaadaaoaaaa aleoowaaaogaaatiaa todobaad ka hor waxay soo banhigtay hubka latida ee m aatan taasoo a rabta ina ku cabsi gelisoomaaaaa

وي هي وحرب عن كان وذاك اه اي هل كان كم موضع انا انا داوت عيا يعني سياسيين صوماليات اما دد دد بدنا صوماليات ارمى اه اثيوبيا كاه لاي وعبد العزيز لفت قريب بس كل قريب ولي هي يعني وحي سياسات صومالي وحي بدنا كلام الصعود عن تعز دد كم انت قران هي من كان وحي كل اه اي ويلكي ودك الصوماليات قل لي انت قدك على ما يعني افك قدك على ما اي وحكي تصوبا الصومالي ايه ايه كوبوي

iauu wuhaay kadbnasyaananwaxaan <muchos> doonayaa inaan muuqaalkan <muchos> kaga hadlo arrimihii ugu dambeeyey ee dalka soomaaliya ka taagnaa fargelinta etoobiya iyo duulaanka qaawan oo ay etoobiya ku tahay dalka soomaaliya waxaan u malaynayaa dhallinyarada badan ee ka hadlaysa maanta baraha bulshada waa dad qaar badan oo ka mid ah aansooyaalka siyaasigaa ee soomaaliya ka jira aa qaar badan oo ka mid ah kama warqaban ama waay ku cusub yihiin kahadalka bolotiska soomaalida gudaheedaah xaraa inaad idi xasuusiyo marka ugu horaysa dullaanka maanta taagan oo kale oo weliba ka qaawan kana fool xun ayaa dalkeenna ka dhacay labada kun iyo sagaaliyo tobankii xilli kale anigoonba gaarinba dacwadii badda soomaaliya iyo kenya u dhexaysay waxay isu baddasha dullaan qaawan iyo in dalkanaga la handado iyo in madax bannaanida soomaaliya lagu soo xadgudbo ayay isku baddaa ka dib markii dawladdii hore ee soomaaliya ay diidday inay gorgortan ka gasho dacwadii badda oo la damca in lagu cadaadiyo in kiiska laga soo celiyo i c j aykayaankusameeyeen inay ciidamo calooshad ushaqaystayaal ah ay ka soo geliyaan mandheera oo la yidhaahdo xuduudda belxawa ha lagu duulo waxay kayaanku sameeyeen inay yidhaahdaan gobolka jubbaland kenya ayuu ka tirsan yahay annagaa maamulayna waxay kenyaanku sameeyeen waxyaala runtii aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayay sameeyee ayagoo garabsanaya dowlado kale oo ay imaaraadku ay ka mid tahay ayaa dalka iyaga lagu soo duulay sida maantayto uu lafta garan etoobiyaanka u raacay dad asaga taageersanna ay etoobiyaanka u raaceen ayaa waxaa jira dad aad u tiro badan oo kenyanka raacay baa jira oo dalkooda inta ka saftay kenyaanka la saftay baa jira waxay kenyaanku markii dambe sameeyeen inay doorasho iyagu ay sameeyaan oo macmala inta kisma ay ka sameeyaan ay halkaa ugu yeedhaan boqollaal jaajuus oo soomaali ah oo markaa la yidhi ka hor imaada dawladdiinna la yidhi nimankaa dalkooda loo adeegsanayey maalinkaa ee inta

وحسن قرن كيس انت كسفت كيان كلا سفتي دوري دي سين كهور يما دي اسلام اركاس نقول نقضي نين كيان كأشاق يوم وحلفتا قرن ما انت عين حاجة نو حالي سليها ما قرن كريان نكون عرد قبل كن جدو مركا ينو واقعي وفير نو ولش هي قبلها حماسة ده السنة ده اللي يرد عليها برتا تيك توك كهلا إيموشن قاضي على فضة ده لنايا أنا بسرعة هاي waa adadaan taariikhda iyo sooyaalka soomaalida aan war badan ka hayn wy laakiin gobolkaan loo ooyayo maantayto mashaakilaad badan buu soo maray cid u ooyi jirteen ma arki jirin waxaase islaaha maanta oohinta loo ooyeyo waa middii ilmadiiiyo xaaska nooca la ohan jiray dowladda kenya waxay dokayn jirtay welina dukaysaa gobolkaa ayadoo ka duulaysa keliya in maxamed farmaajo uu gobolkan ka soo jeeday reer ahaan ayadoo ka duulaysa ayaa saa loo rushayn jiray boqolaal qof baa ku dhiman jirtay ciidamo mandheera ka soo galay banta gobolkan soo gala baa aad laysugu baabiin jira maalin maali maha ka mid a illaayo boqol balaas oo qof baa lagu dina wartalow dadkaa maanta ooyayaa xageen jira malka waa halkii abwaanku ka oran jiray dad baynu nahaaya maynu taariikda yaradaymon

وين وهذا قف قلبي قاسو حركة قف كاسة ذلك حركة حسن الشيخ محمود يكو كو حرير يسان إحمر كسو أوي يه ذلك سومالي ما كان حريسنا حرنا ما حسن وشاة شوس كيانا لفتا غرانا وشاة شوس كين راعنا ومن ذلك قوة من راعي مهي araacaya anugu waan dhiigayga u hurayaa ninka soomaaliga ahee aaminsan inaan labada midna loo bana dalu angu niaasaca aadbaa waa hagaag daawadayaal waxaan filayaa inaad wax badan ka fahamteen ninkaan hadalkiisa iyo ujeedada hadalka meesha uula jeedo haddaba dhinaca commentiga ma dadka aragtida qaba oo somaalia cowboy ayuu ku dhaga hadlayaao ninkaan wa